ciidamada dowlada federaaliga ah e itoobiya ayaa hubkii ugu cuslaa waxa ay geeyeen xadka etoobiya iyo jabuuti iyadoo sidoo kale ciidamada etoobiya ay sidhaba ugu dhawaaqeen inay taageerayaan ciidamada canfarta ee sida weyn uga soo horjeeda ciidanka wadanka jabuuti xadka labada wadan ee etoobia iyo jabuuti ayaa umuuqda inay ka taagan yihiin qulqulatooyin culus iyadoo saraakiisha militariga ee itoobiya ay halkaas geeyeen hubkii ugu cuslaa si ay uga hortagaan iskuday kasta oo jabuuti ay samaynayso hubka culus ee ciidamada itoobiya ay halkaas geeyeen ayay uga jawaabayaan sida ay sheegeen ciidamo katirsan kuwa jabuuti oo caadaystay in xadka itoobiya ay gudaha u galaan marka ay cayrsanayaan ama daba socdaan maleeshiyaadka qulqulatooyinka kawada gudaha jabuuti ee canfarta ciidamada dowlada federaaliga ah ee itoobiya waxay sheegeen in sidhaba ay u taageerayaan ciidamada canfarta sababt waaysheegeen in xaq ay u leeyihiin in jabuuti iyo etoobiyaba ay ku noolaadaan maadaama ay deegaan ku leeyihiin waxayse wacad ku mareen inay ka jawaabi doonaan haddii ciidamada dowlada federaaliga ah etoobia ay waa ciidamada dowlada jabuuti ay mar mar kale isku dayaan inay gudaha usoo galaan xuduuda madaafiic culus ayey halkaas geeyeen waxaa sidoo kale la filaya in taageero dhanka militariga hubka saadka iyo sahyda ay u sameeyaan dhankaas iyo ciidamada kala duwan ee jabhadda canfarta ciidamada canfarta ayaa waxay si weyn uga soo horjeedaan madaxweynaha waddanka jabuuti ismaaciil cumar geelleh oo ay si dhaba isku hayaan waxaana dhinacyadu ay u muuqdaan in marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan dhaqdhaqaaqyada qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ee saamaynta ku yeelanaya dhankaas iyo marka la fiiriyo ra-iisul wasaaraha itoobiya dhor abi axmed ra-isul wasaaraha wadanka etoobiya waxaa u muuqdaa in si weynah uu uga baaraan degayo marba marka ka dambeysa in uu socodsiiyo qorshayaasha tillaabooyinka iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee horyaalla dhankaas iyo dowlada federaaliga ah ee etoobiya waxaase jabuuti oo dhibsatay heshiiska somalilan iyo etoobia ay qaaday dhowr tillaabo haddase jabouti ayaa si weyn xaalku uga adag yahay meel ay tillaabo u qaadanala ayaa ciidamadeeda lasoo dhoobay xadka iyaga oo maxaabiisiyo deegaanaba ka haysta jabuuti waxaa sidoo kale mar kale saraakiisha hogaamisa ciidanka milatariga etoobiya ay hub culus dhoobeen dhanka xuduudda jabuuti iyagoo taageeraya ciidamada canfarta ee sida dhabtah uga soo horjeeda ismaaciil cumar geelle taas oo muujinaysa in ismaaciil cumar geelle uu si weyn u dareemayo guuldaro fashil iyo sidoo kale ceeb aan kala joogsi lahayn iyadoo tani ay bannaanka soo dhigayso in lagu jiro xiligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee ay si dhabah uga fakari lahaayeen marba marka ka dambaysa qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan ciidamada milatariga etobia waxay sidoo kale halkaas dhigeen madaafiicda sida weyn uga hor tagta taangiyada ee lagu gubo iyo sidoo kale madaafiicda lidka diyaaradaha ee sida tooska ah loogu beegsado diyaaradaha taasoo muujinaysa in hadda ay ka dhigeen aagga xadka jabuuti aagga si weyn loo ilaaliyo iyo sidoo kale goob colaad iyo rabshad ay ka jirto taasoo shaki gelinaysa waddamo badan oo saldhigyo ku leh dhankaas iyo jabuuti madaxweyne ismaaciil cumar geelleh waxa uu garan layahay ilaa iyo hadda wax tillaaboh uu qaado kadib markii ciidamod lasoo dhoobay xadka eritria weliba asiya safawark uu si toosa ugu hanjabay jabouti sidoo kale waxaa si weyn ah isha loogu hayaa dhankaas iyo dowladda etoobiya tallaabooyinka ay qaadayso ismaaciil cumar geelle ayaana ka walaacsan ciidamadah milatariga etoobiya iyo dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan wuxuuna fahamsan yahay in etoobiya haddii ay hal mar dhanka jabuuti usoo dhaqaaqdo aysan jirin cid hor istaagi karta ama celin karta somalilan ayaa sidoo kale waxay si dhaba u sheegtay in xuduudda jabuuti ay la wadaagto ay noqonayso aag dagaal iyo goob si weyn loo ilaaliyo maadaama la rumaysan yahay in jabuuti ay si dhaba u maalgelinayso maleeshiyaad iyo kooxo kala duwan oo loogu talagalay qalqalgelinta amniga degaanada kala duwana ee galbeedka somalilan gobolada waah <said> kala duwan ee aagga awdal ayaa si weyn isha loogu hayaa magaalooyinka ziilac iyo lughaya ayaana la soo warinayaa in jabuuti ay danaynayso in ay jabhada ka abuurto oo geyso taas oo keentay in somalilan ay xuduudda ka dhigto aagga halis ah si weyna loo ilaaliyo iyadoo meesha laga saarayo wax kasta oo saameyn ku yeelanaya iyo dhibaato kasta oo deegaanka si dhaba u saamaynaysa waxaana tani ay ka dhigaysaa in lagu jiro xili iyo wakti ay tahay in marba marka ka dambeysa ay si bareer ah uga baaraan degaan wax kasta oo la xidhiira qorshayaasha tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha gaarka ah ee horyaalla madaxweynaha somaalilan mudane muuse biixi cabdi waxa uu dareensan yahay dhibaatada jabuuti ay la damacsan tahay somalilan waxaana si dhab ah uu u adeegsanayaa waddamada dariskaa sida etoobiya iyo eritrea si ay culays u saaraan hogaamiyaha keligitaliyaha ah ismaaciil cumar geelle taas ayana waxa ay muujinaysaa in si dhab ah marba marka ka dambeysa ay uga baaraandegayaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabo kasta oo ka dhigaysa in marba marka ka dambeysa ay si toosa uga baaraan degayaan arrimaha kala duwan ee horyaalla marka laga hadlayo dhankaas iyo ciidamada dowladda federaaliga ah ee etoobiya in xuduudda jabuuti la geeyo waa calaamad adag waa calaamad muujinaysa looloonka ka jira geeska africa waana mid banaanka soo dhigaysaa in cid walba cududeeda iyo awoodeeda ay diyaarsanayso ismaaciil cumar geelle waxauu diyaarsanayaa cududiisa iyo awoodiisa somalilan ciidamadii ugu badnaa ayaa u dirtay dhanka etoobiya si ay tababaro usoo qaataan waxaana itoobiya ay ballanqaaay dhammaanba saadka sahayda iyo sidoo kale wax walba oo la xiriira hubka iyo rasaasta ciidamadan waxaana tani ay ka dhigan tahay in somalilan ay awoodeeda xoojinayso isla markaana ay qaadanayso tallaabo kasta oo ay ku meermarinayso arrimaha kala duwan ee horyaala waxaa sidoo kale dowlada ethoobiya iyana ay xoojinaysaa dhaqdhaqaaqeeda ciidamadeeda iyo sidoo kale kawarqabkeeda geeska afrika dhaqdhaqaaqyada ka soconaya xadka jabuuti oo markii hore ahaa aagiska degan ayaana hadda xaalad degdega la geliyey si meesha looga saaro iskudayada iyo qulqulatooyinka jabuuti eritaria ayaa iyana la mid a oo si weyn u diyaarsanaysa hubkeeda iyo ciidankeeda xadka jabuuti ayeena dhoobtay ciidamo aada u tiro badan taasoo muujinaysa in si weyn ay dhinacyadu uga baaraan degayaan dagaalada soo wajahan iyo arrimaha gaarka ah ee saameynta yeelan kara dowladda federaaliga ah ee etoobiya iyo sidoo kale dowladaha somalilan eyo eritaria si weyn ayay isaga kaashanayaan geeska africa iyo qulqulatooyinka kasoo cusboonaaday jabuuti iyadu waa iskeed oo waxay la dagaalsan tahay eritriya waxay la dagaalsan tahay ethoobiya waxay sidoo kale la dagaalsan tahay somalilan saddexdube xuduudda si weyn ayay u ilaalinayaan il gaar ah ayayna ku eegayaan taas ayaana ka dhigaysa in marba marka ka dambeyse xaaladu ay kusii adkaanayso dhankaas iyo dowladda jabuuti iyadoo tani ay bannaanka soo dhigayso isbedello waaweyn oo saameynaya dowladda madaxweyne ismaaciil cumar geelle madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa kolkii hore walaalsan jiray ismaaciil cumar geelle balse waayihii lasoo dhaafay ismaaciil waxauu si weyn uga xumaaday horumarka ay samaysay dekedda berbera iyo sidoo kale ictiraafka somalilan oo soo dhowaaday taas oo uu hadda guranayo mirihii uu beertay ee qaraaraa dhuuxa wararka amuraha uu idinkugu talagalayna wa in taasi ammaano allah